halkan waa xerada agoonta ee ekiska caan ee ku taala degmada Abgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku jira in ka badan 100 carruur oo agoon ah oo halkan lagu daryeelo, iyadoo laga duulayo farxadda maalmaha ciidda, isla markaana la eegayo dareenka carruurta halkan ku jirta si ay uga qayb noqdaan. Carruurta ka faa'iideysanaya farxadda maalmaha ciidda ayaa waxaa dhar ay ku ciidaan carruurtan agoonta ah soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagu kal hore xaruntan carruurta agoonta ah ay ku nool yihiin kafaala qaaday. Carruurtan agoonta ah ee ku jira xarunta xero agoonta Afgooye ee ekiska caan oo uu kafaala qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey dhar uu markaasi madaxweynuhu ugu talagalay in carruurtaas ay ku ciidaan si ay uga qayb qaataan farxadda maalmaha ciidda. Qaar ka mid ah carruurta maanta loo qeybiyey dharka ciidda ee ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka mahadceliyey dharkan madaxweynuhu uu ku ciidsiyey. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu noo keenay dharkan ciidda. Waxaan ugu mahadcelinayaa halaas aan noo qabtay, haddana waxaan rajaynayaa inuu gacanta nagu hayo. Waana ku faraxsanahay dharka aad noo keentay madaxweyne. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan golaha dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaas wixii ka badan. Run ahaantii waxaan ahay arday oo ku nool oo joogi jiray magaalada Muqdisho oo ahaa Darbijiif. Waxaana mugdigaas iga bixiyey oo jaaligaas iga bixiyey xarunta kacaanka Afgooye ayaa i keentay halkan oo jaaliga iga bixisay oo nuur gelisay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Agaasimaha xarunta agoonta Afgooye ee ekiska caan Marwo Faadumo Maxamed Jimcaale ayaa uga mahadcelisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu mar walba u garab istaagay xanaaneynta iyo daryeelidda carruurtan agoonta ah ee boqolaalka kor u dhaafaya. Ciidan waa ciideen ciyaalkeenna. Waxaa helnay dhar, kabo oo uu noo soo dhiibay madaxweynaheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Oo run ahaantii ahaa madaxweynihii kafaala qaaday carruurtan biilkooda iyo aradkooda iyo dhammaan noloshooda. Sidaa daraaddeed ka mas-uul ahaan waxaan suurtagelinay xaruntii jiritaankeeda inaan soo celinno. Waa badbaadinay, magacaan ku badbaadinay waxa ay ahaan jirtay xarun dhexe oo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta Soomaaliyeed. Maanta waa arkaysaa waa jirtaa geedihii xataa inaan hal xaba laga jaranin, hal jiingad aan la fiiqanin. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa iyo mas-uuliyiinta qaranka iyo dhammaan muslimiinta, xaruntan in ay ku nooshahay carruur aad u tiro badan oo 200 kor u dhaaftay, ay u baahan yihiin daryeel, cunto, caafimaad, waxbarasho. Meeshaa waxaa noogu yaala dugsi weyn aan noo dhisan, ilmaha dhigta. Waxaan leenahay macallin qur-aan, ilmo 77 cunug ah, waxay dhammeeyeen 114 qur-aanka. Fasalka hadda iskoolka wuu xiran yahay, form 1 ayaa la xiray. Haddii la furo form 2 yaa noo soconaya. Rag waaweynaa noo jooga. Waxaan u baahannahay farxaddan anoo ka faa'iideysanahay mahadcelinta aan u jeedinayo madaxweynaheenna oo maanta ciyaalkan agoonta aan ka farxiyo iidiyey in uu noo dhammaystiro inta ka dhiman noloshooda. Waa foolxumo ilma intaas juhdi badan lagu soo baxshay inay maanta meel cidlaan noogu kala habaabaan. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa oo iidda ku saabsan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta qaranka, ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaan.
عرورتان اياد كدري ميسا فرحادة كو اهدن داركان اي ماان تا قدومين اي كغي يميد مدحوينها سوماليا سي مركاسي اي واقعي منوغدان فرحادة عرورتا كالي اي دري ميان مالمها عيدا محمد إدلال راضي اي تلافشن كدلسان مقالة دا مقدشو